بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا أنت بتداوضيال جو كستا يوم مركزتو أتكس جنتين بكسو الوضع وروحي نقصو قاري دي قاندو سومالي دي عالم كا وركها دي ربي يدبو وحيدي لسو عسيني يا أنيقو حمسة جامع حسينة قطب بضا أدوركي قداوضيالكم أغلي دونتانا وحكم دا kumada Soomaaliland ayaa waxay si aad ugu jawaabtay hadal ka soo yeeray maalintii shalay ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sultan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Good oo ka mid ah salaadinta Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Dadmareed. Xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay inay ka wadaan xaalad gobolkaasi waxaa maanta laga bilaabay magaalada Hargeysa baaha madow laga jirjiray gawaadhida waxa gawaadhidoodii ka bilaabay masuuliyiinta xisbiga mucaaradka oo ciid urray leeyihiin muslimiinta waddanka Norway ayaa lagu dhaleeciyay inay sarkaal warfaafineed u magacaabeen gabadh xiran indha shareer. Daawadayaal waxay ku waasii hayeen qodobadii wararkayga ugu door korona balse intaan in qodobadaas iyo qodobo kale oo faafasan u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa